doodeenna khamiista haddaynu caawa hore ugu soconno waxaynu caawa ku eegaynaa doorashooyinka Soomaaliya iyo duruufaha ku gadaaman gudiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa la filayay inay maanta ku kulmaan magaalada Muqdisho si ay u helaan tababaro ku saabsan maamulka iyo maareynta doorashooyinka baarlamaanka ee Soomaaliya. Kulankaas ayaa imika dib u dhacay iyadoo ra'iisul wasaare Roble uu ku baaqay kulan kale inay isugu yimaadaan madaxda goboleedyada maamul goboleedyada ilaahdee si looga wada hadlo arrimaha doorashooyinka soo socda. Dooda khamiista caawa waxaanu ku eegi doonaa hawlaha howlyaala doorashooyinka iyo caqabadaha jira si ay doorashada Soomaaliya waqtigeedii ugu qabsoonto loo cayimay. waxay kala qayb galayeen doorashada doodeeda soo dhaweynaya Dr. Xasan Sheekh Cali oo culunta siyaasadda ka dhiga jaamacadda ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho iyo Cabdisalaan Salwe oo arrimaha siyaasadda ka faalooda. doorashadii hore 2016 waxa uu ahaa madaxa xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. aan ku bilaabo Dr. Xasan soo dhawow 40 maalmood wax ka yar ayaa imika dhiman xilliga doorashada loo qabtay welina gudiyadii may kulmin. maxaa la filan karaa iyadoo waqtigu sidaas isu soo gurayo Dr. Xasan? بسم الله الرحمن الرحيم sida aan ognahay doorashada Soomaaliya oo in muddo dib loo dhigay ama caqabado fara badan loo sameeyay oo aan lagu qaban xilligii loogu talagalay wixii ka dambeeyay bishii hore heshiiska ay gaareen maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ama xukuumadda xilgaarsiinta ayaa caqabadihii ku gadaamna in badan xaliyay. waxaan rajaynaynaa inay doorashadu ay si nabadgelyo oo isla ogolyahay ay ku dhacdo. dabcan waxaa jiri kartay ama dhacday in ay mararka qaarkood dadka qaarkood ay samiyad wanaag aysan qabin laakiin si guud haddana markaan duruufaha Soomaaliya aan qadarino ilaa ay hadda ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta mudane Roble shaqada waa si fiican buu wadaa waana bogaadinaynaa. waxaan rajaynaynaa wixii caqabado ah ee ku gadaaman doorashada in si wadajir ah la isaga kaashado oo Soomaaliya gacmaha isqabsato hadday tahay maamul goboleed iyo hadday tahay dowladda dhexe iyo hadday tahay dadka aan looga maarmin iyo bulshada caalamka in la isu tago oo laga wada shaqeeyo. waqtiguna waa runta 40 cisha ka dhiman laakiin 40 cisho waxaa muhiim ah inay socoto shaqo la aqbali karo. way fiicneed in 60 habeen lagu qabto laakiin haddana waxaan nahay dad caqli leh oo fikirayaan duruufaha dalka ka jira waa tixgelinaynaa. marka 40kaas habeen haddii shaqo la isla ogol yahay oo muuqata la qabto waa guul usoo ayata guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed iyo horumarinta iyo deganaanshaha siyaasadda ee Soomaaliya. mahadsanid Doctor. haddaan u gudbo Cabdisalaan Salwe jooga Nairobi oo siyaasadda Soomaaliya isna la socda doorashooyinkii hore maxaa laga baran karaa Cabdisalaano si hawlaha hadda jira loo furdaamiyo ilaa waad ogtahay ilaa imika dhakafaar baa laga qaaday kolba waqti baa la qabanaya haddana dib baa loo dhigayaa. maxaa laga faa'iideysan karaa doorashooyinkii hore si loo fuday doorashada? gidhaanow waxaa laga faa'iideysan karaa arrinta hadda ka hadashay ee waqtiga la qabtay. sideedaba doorashadu marka ay tahay doorasho aan nidaami ahayn oo sida rasmiga ah la yaqaan ku dhacda oo ay tahay doorashooyin in laga heshiiyo ay tahay ma jiro waqti mucayan ah oo lagu qaban karo in doorashadaas ma jiro. waxa weeyaan waa in hadba laga heshiiyaa duruufo aad iyo aad u badan ayaa ku meeraysan. waxaa ku meeraysan arrimo markii hore dadku ay fududeysanayeen laakiin hadda ay maalin ka dambaysa ogaan doonaan. go'aanka doorashada inuusan hal meel ka dhicin ay arrimo badan oo siyaasi oo ku xeeraysan dad badan ay khusayso. sidaas darteed waqtiga ayaa laga baran karaa in aan la xadidi karin. waxa kaliya oo doorashada la xadidi karaa marka ay gudiyadu intay la wareegaan arrimahooda ay ayagu jadwalka qoraan mar kastana mushkiladii soo baxda ay xal u helaan baarlamaankana uu soo dhamaystirmo ayaa waqti loo qaban karaa. waxaad ogaan doontaa in maalinba waqti cusub la qaban doono dib looga dhici doono laakiin sida uu professorku sheegay waxaa muhiim ah inay shaqo socoto oo ay shaqadaasna heshiis lagu yahay siyaasiyan wixii caqabadoo jirana ballan laga leeyahay oo heshiis siyaasadeed in laga gaaro diyaar loo yahay. laakiin tan ugu horreysa oo tii hore hadda laga baranayo hadda taagan waxa weeyaan in doorashooyinka noocaana ee dadban aydan lahayn waqti mucayana oo qoran oo sida adduunyada ka dhacda markay doorashooyinku nidaami yihiin taas ayaa ugu horreysa oo laga baran karaa hadeerna la hayaa miraheedii. waan gartay. Dr. Xasan imika waxaa dadka walaac ku abuuraya doorashada Soomaaliya dusha kala socda waxa weeyaan ilaa imika xitaa dhaqaalihii doorashada lagu qaban lahaa la islama meel dhigin. waynu ognahay dowladda Soomaaliya waxay sheegtay hore u sheegtay in dhaqaalaha doorashada ku baxaya intooda badan wax yar mooyaane inuu caalamka ka imanayo. intaynu ognahay weli dhaqaalahaasi iyadoo laga hadlayo ama uu soo dhacay maynu maqal. marka doorasho aan dhaqaalaheediiba la haynin soo lama odhan karaya 40 cisho iyo wuxuu dhowtoona kuma dhacayso.
صح waaye doorashada Soomaaliya dhaqaale waa u baahan tahay laakiin haddana dhaqaalaha waxaa ka muhiimsan heshiiska siyaasadda ka muhiimsan haddii dadka Soomaalidu ay heshiis yihiin oo ayna isla markaasna ay jirto niyad wanaag iyo commitment in madaxda Soomaalidu ay rabaan doorasho inay qabtaan waa qaban karaan wax dhaqaale ah oo hadda mataqaanaa ay inay tahay doorashada u joogsatana ma jiraan tusaale ahaan waxaan ognahay xildhibaanada iyo senatarada waxay u qaybsan yihiin guud ahaan gobolada dadka u qaybsan yihiin marka haddii intii loo baahnay senatare iyo xildhibaano ay tagaan Baydhabo ama ay tagaan Kismaayo ergadii iyo wixii la abaabulo doorashadii la qabto ma jirto sabab loogu marmarsiyoon karo oo la dhihi karo lacag baa naga maqano sidaasaa doorashadii dib ugu dhacaysaa haddaysan ahayn dhibaato la abuurayo inta waxaa dheeri ah markastaba laakiin de soo dictator doorashadu soo lacag uma baahna kharash soo uma baahna ila iska qaboon maaha kharash loo baahan kharashka ay u baahantaa waa gudiyadan iyo tigidhada iyo hoteelada ay jiifanayaan wax weyn maaha maalin walba ayaa lacag la isticmaalayo lacagihii lagu isticmaalay doorashadii Baydhabo tii lagu isticmaalay Hirshabeelle lacagtii lagu isticmaalay mataqaanaa Garbaari lagu ciidanka loogu diray tii lagu isticmaalay Galmudug lacagahaas meeshii laga keeno lacagta laga keeno dekada Muqdisho waa furan tahay aeroboortka wili waa furan yahay lacagta waa laga soo qaadaa lacagta waa la hayaa marka waxa loo baahan yahay waxa la dhaho political thank you Dr. Hassan rabitaan siyaasadeed muhiim doorashadani lacag ajnabi in lagu xiro muhiim ma ahan ee waxa loo baahan yahay inuu jiro rabitaan siyaasadeed oo doorashada lagu qabto waad mahadsantahay waan ku fahmay Cabdisalaanow adiga sidee bay kula tahay doorashadii haddii lacagteedii la isla meel dhiga lacagna loo haynin ma doorasho dhacaysa Cabdisalaan may maqlaysaa may maqashaa adiga Cabdisalaan doorashada waxa la leeyahay dhaqaalihi la isla meel dhigin ama dhaqaalo looma hayaba marka sidee bay kula tahay sidee bay doorasho ku dhici kartaa muddo 40 cisho ka yar iyadoo dhaqaalihi la isla meel dhigin waa run xasan sidoo sheegay heshiis siyaasadeed baa wax walba abda ka ah laakiin heshiiska siyaasadeed markii la gaaro dhaqaalaha waa cunsur muhiim u ah doorashada waxaa jirta lacag tiro badan oo laga qaado murashaxiinta u tartamaya xilalka oo la aruuriyo doorashada loo aruuriyo laakiin waxa laga hadlayaa Cabdisalaan oo ka dhax galay 40 milyan lacag waaweyn baa laga hadlaya lagama hadlayo lacag waaweyn baa laga hadlaya lagama hadlayo kuna laga qaado qof lacag waa u muhiim waa ku sheegay lacagtu waa u muhiim in doorashada dhaqaale loo helo wayna ku jirtaa pipeline-ka waa waxyaabaha ka mid ah arrimaha ugu muhiimsan oo dib u dhaca ku keeni karo doorashada waayo international community-ga dhaqaaluhu waa laba nooc security-ga ayuu galaa aad u badan nooc wuxuu galaa waxaa jira nooc gala doorashada laftigeeda gudiyada movementiga safarada habeen dhaxa waxaasoo dhan dhaqaale gala ayaa jira oo isagana aad loogu baahan yahay marka haddiiba activity ay jirto activity kasta dhaqaale u baahan yahay marka taas iyada hadal badan yani aniga hadda gelin maayo laakiin waxaa kaloo ka muhiimsan oo aan filayaa international community-ga in ay dhaqaalaha ay ku bixinayaan oo laga sugi doonaan ay ku xiri doonaan arrimo ay ka mid yihiin dumarka haddii aanan kootada dumarka aan si saxa meel loo dhigin waxaa aad suurtagal u ah oo ayaan arkin clarity cad in arrintii aqoondadii dumarka ay caddahay waxaa suurtagal inay bixin waxaa kaloo suurtagal xataa haddayan international community-gu dareemin inay doorashadu xor iyo xalaal tahay oo aanan si fiican loogu qancinaysan bixin marka haddii aan lacag la helin waxa weeyaan arrimaha ugu waaweyn oo doorashada dib u dhigi doona ayada hadda waad mahadsantahay Cabdisalaan Dr. Hassan ra'iisul wasaare waxaad tiri Roble si fiican buu wuxuu wadaa arrimo si fiican bay u socdaan laakiin haddii uu sidii dawladdan iminka madaxweyne Farmaajo hogaaminayna wadageed kolba tallaabay qaadaan tallaabadii way socon weydaa taasi waxa keentay in kalsoonidii ay dhimato iminka haddii ra'iisul wasaarahana kolba waqti uu qabsado waqti kale ku daro ama haddana la dhaqaale la leeyahay soo taasi ma keenayso in kalsoonida lunto maya marka hore waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed aan la wadaago akhrinteedu waxay sheegaysaa madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mar rabin inuu asal ahaanba doorasho qabto wuxuu raba dadka inuu intuu islaam ila meerayso ku sameeyo markay dadku ay daalaan inuu waqtiga ku darsado sidaasna waa laga diiday waana ka diidnay kamana aqbalayno waxaa ku soo haray ninka la dhaho Roble asagaa ballan qaaday waa nin weyn dadka uu soo hor istaaga Soomaaliyeed wuxuu dhahay waxaan qabanayaa doorasho la isla ogol yahay marka waxaan Roble ka sugaynaa inuu dalka ka qabto doorasho la isla ogol yahay haddii ay caqabada ku yimaadeen Xasan waxaan rabnaa Dr. Xasan goormay dhacaysaa doorashadu waqti baa dadka Soomaaliyeed rabaan
goormay dhacaysaa doorashada Soomaaliya actually waxaan rabaa sida hadday oo salwa sheegana waa ku raacaa dadka Soomaaliyeed doorashada waa inay ogaadaan doorashada madaxweynaha ayaa qof kasta ku fikiraya laakiin doorashada saxda ah doorashada madaxweynaha ma aha ee waa in la helo xubnihii dooran lahaa madaxweynaha taas darteed xooggeena yaan ku bixinin doorashada madaxweynaha ee aan xooggeena iyo fikirkeena iyo dadaalkeena aan ku Dr. Xasan aad baan kugu mahadcelinayaa wad maadsantay lagu dooran lahaa xubnaha golaha shacbiga ayagana muhiima ayagana loo baahan yahay waana la dooran karaa waa in laga shaqeeyo sax looga shaqeeyo wad maadsantay Dr. Xasan aad baan kugu mahadcelinayaa Salwa adigana waxaan ku weydiinaya isla su'aasha goormaad isleedahay Soomaaliya way soo jiitatay goormay Soomaaliya doorasho ka dhacaysaa baad isleedahay haddaan khibradda aan u leeyahay barnaamijkan oo xafiiskii aan madaxda ka ahaa oo kal hore uu qaybta farsamada hogaaminayay arrintan markii laga fiiriyo caqabadaha hor yaalla oo security-ga uu weli taagan yahay aan aad looga shakin yani dhaqaalaha oo weli dhiman caqabada dumarka oo weli dhiman soo koobo waqtiga qabo Salwa waan ka baxaya waqtiga markii la fiiriyo waxaas oo dhan oo xataa ergooyinkii qaabka loo soo xulay waad mahadsantahay Cabdisalaan Salwa iyo Dr. Xasan anigoo Cabdiraxmaan Bidhaana barnaamijka caawiya caalamka waxa la leeyahay nabadgelyo